مدحينها ودن كجبوتي إسماعيل عمر قل لو جاري وحرمت هم قديش هو حرمت الجمهورية دافر على حسن شيخ محمود يقرش شب اللارن الله أيها تنوذان يدو الله يو إن هالكاسي أي جاري دونا نوفد كلا دوان أو جيس كافر كي منية وحن كم إذا وفد كسر على سماري لنسيد حقوه أي تلمام يان وحلا جود أهل إنسان يو إيه على كاسي سماري ذي سوق جي يعني جدونا يولي arrimahaas iyo weliba xogahaasina soo gaadaya ayaan idinka haynaa war fara badan dagaal dhimasho badan geysteena waxa uu dhex maray ciidamada waddanka eritria iyo weliba axmarada oo u muuqda inay haatan iyagu isku soo gacabanaanaadeen iyo dagaalada halka ay ka socdaan iyo wararkii ugu dambeeyay dalkaasi etoobiya naga soo gaadayiyo weliba qorsho magaalada adisoba l sheegay in lagu maleegayo oo deegaanka soomaalida ka dhan ah kaasi oo la <laughs> rabo in deegaanka soomaalida lagu kala qaybiyo qorshahaasi iyo waliba goorta ay dooneysay in dowladda etoobiya ay hirgelisana waan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo faafaahsanayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiib yel soo dhawaada aan ku bilowna wararka naga soo gaahaya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in cirka iyo dhulkaba laga xidhay magaaladaasi muqdisho islamarkaana la yareeyay si socodka dadka shacabkaa تبه مدحينها ودن كجبوت إسماعيل عمر قال له أي سوق قريب مقر ده مقدسه وحنا الكاسي كسر دوي مدحينها جمهورية دفتر الكاسي سمايا حسن الشيخ محمد وافتقاه مدحين إسماعيل عمر قال له أي لوج قلبي دن كمدح تويدا وحنا دونا مدح ده جمهورية ده يولي به مدح دورة قبل ده دل كا وهالكاسي كسر دوي وحنا لقى دونا قرشيا عجيبة ولا دونا يو إنجليز كأفريقيا هلا ودقو سمايا أي سه إن يسوي نقدح مقطه قرشوين ولا وده ولا ربو iyoisbahaysi <muchas> cusub oo ay iska kaashan doonaan waddamada geeska afrika ee etoobiya eritriya kenya suudan iyo waliba jabuuti iyo soomaaliya waxaana la filayaa in dekadaha soomaaliya ay noqon doonaan istaraatiijiyadda ugu weyn ee ay doonayaan a isticmaalaan waddamada eritriya iyo etoobiya waliba waddamada ay kamidka yihiin suudan iyo kenyaba soomaaliya ayaa ah waddanka ugu xeebta dheer ee qaarada afrika ku yaala waxaana waddamadaasi dariskal ah ay doonayaan in dowlada soomaaliya ay guud ahaanba uga faa'iidaystaan xeebtaasi dheer iyo weliba dadkaasi yar ee aan sidaasi u badnayn iyadoo malaayiyiin qof ay dul hoganayaan oo aan lahayn bad iyo meel ay waxu soo maraan si kastoo yhataba waxa ay ismaaciil cumar geele iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba wafdi la sheegay inay dhanka deegaanka soomaalida ka imanayaan Somali iyo somalilan oo lafteeda soo diri doonta wafdi ay ka wada hadli doonaan si guud dhaqaalaha geeska afrika iyo waxa soomaalida kaga aadan oo dhanka deegaanka soomaaliduna ay rabaan in wadanka etoobiya y waxla qaybsadaan balse ay dilaal ka noqdaan dhanka soomaaliya oo ay soomaaliya uga sii turjumaan dhanka wadankaasi etoobiya sidoo kale waxaa la filayaa in madaxda ayisla soo qaadi doonaan dhanka ammaanka iyo weliba soomaliya istraatiijiyadda ay haatan u dejisay sida looga adkaan lahaa kooxda argagixisada eal-shabaabka oo ay arkaan in ay tahay koox laga adkaan karayo markii hore waxaa la aaminsanaay kooxaa si argagixisada ah ay tahay koox ku xidiideysatay meesha islamarkaana kuma fara badan ku dhashay oo aan laga adkaan karin waqhtiyada soo socda balse tallaabadii ay qaaday dowladda soomaaliya oo ahayd mid tijaabo ah ayaa lagu ogaaday in argagixisadu ay tahay koox laga adkaan karayo meelihii ay ku dhuumaaleysanayeen shacabka joogay in ay haatan khaati bilaa ka taagan yihiin la doonayana in keliya la rabo dowlad ka faa'iideysataa

ay kooxdaasi kasoo horbooday dowlada soomaaliyana ay ka faaidaysanaysomadaxweyne xasan sheeh maxamuud waxaana gobolo dhan haatan iyo waliba ismaamul dhan oo maamulka hirshabel ah ay ka xoreeyeen deegaanadooda kooxdaasi arargixsadaa waana deegaankii laga cabsi qabay in kooxdaasi ay yihiin deegaanka ay ugu xoogan yihiin marka lagasoo tago dhanka jubbaland oo ay ku suganyihiin qaar farabadano kamikoxdaas rgsada balse deegaankaasi ayaa la filaya inuyahay midka ugu adag ee kasaaristiisu ay waqti dheer qaadan doontowaaanaa aadataywax ka yar laba biloo aasi laga xoreeyo hir shabeelle guud ahaanba si kastoo yahaataba madaxda soomaalida ee kala duwan ayaa kaga arinsanaya magaalada muqdisho arimahaasi iyo kuwo kale oo la filayo in madaxweynaha jabuuti uula soo qaadi doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo haatan dhinacyada kalena ay aad isugu soo dhowaanayaan waxay jabuuti doonaysaa in ay ka qayb qaadato howlgaladaas islamarkana ciidamada waddanka jabuuti ee ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan islamarkaana kamida meelihii argagixisada laga xoreeyey ciidamadaasi oo kamid ah howlgalka nabad alaalinta ae atmis balse magaca gaar ah ka wata gudaha soomaaliya oo lagu magacaabo hiil walaal waxaa la filaya in ay yihiin ciidamo u taagan in ay ka qeyb qaataan dhanka dib u xoreynta dalka iyo waliba caawinta ciidamada soomaaliyeed ee halganka kula jira argagixisada inkasta xoogaha si ay wax iska beddeli karayaan haddana wax huraan iyo xoog ka jirta gudaha magaalada muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhexmarayay in ay soomaalidu halkaasi isugu iman doonto islamarkaana arrimahaasi laga wada arinsan doono oo ay go-aan ka qaadan doonaan qaabkii loo wajihi lahaa isbahaysigaasi cusub ee dowladda etoobiya ay haatan bilowday balse doonaysa inay ku faafiso guud ahaanba gobolka geeska afrika wadamadaasi kala duwana ay kala qeybqaadan doonaan waa tahay haatan anigno dhanka wadanka itobiya warka naga soo gaaraya waxaa ay guud ahaanba sheegayaan in dagaal xoog badan uu dhexmaray ciidamada wadanka eritria iyo kooxa ka tirsan deegaanka axmarada waxaana la sheegay in lagu dagaalamay deegaan ku yaalla dhanka humera oo ay isaga soo dhawaadaan labada dhinac ee axmarada iyo wadanka eritria dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu sababay kadib dhul laysku hayo oo labadaasi dhinac ka dhexeeya waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan <imitiple> in <imitiple> kooxdii tblafta ay meesha ka baxda islamarkaana labadaasi dhinac ay haatan isku soo gacan banaanaadeen dagaalkan ah ay soo qaadeen dhanka kooxaha axmarada ee deegaankaasi axmarada ka yimid kuwaasi oo doonaya in qallaasa cusub ay ka bilaabaan deegaamadaasi ciidamada wdanka eritryaa sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin kooxahaasi axmarada ee weerar ka geysanaya gudaha ama gud ahaanba deegaankaasi laysku hayo ee labada dhinac ay isku hayaan waxay axmaradu gaadhay xuduudka etoobia iyo wadanka eritrawaaanaa rabaan in halkaasi ay guud ahaanba ka samaystaan deegaana cusubamarada ayaa dhibaatooyin kala duwanku haysashacabkawanaastu waliba in ay wax arqaladeeyaan ay u joogaan deegaanka oramada dagaal ayay la galeen waxaana dhinaca kale canfarta ay usoo raaceen dhanka deegaanka soomaalida waxa ay xuguha qaar tilmaamayaan in xitaa benshangl gomes aanay haatan isku fiicnayn oo ay xiisad culusay ka dhex taagan tahay sidoo kale waddanka suudan ayaa la sheegay in sidoo kale uu cabasho kasoo gudbiyey kooxahaasi axmarada ama maamulka axmarada oo la sheegay inuu arrimahaasi oo dhan isagu ka shaqaynayo dowlada etoobiya ayaa sheegtay in kooxdaasi fano ay la dagaalamayso islamarkaana ay ku hareereysan tahay qaar kamid ah saraakiishii ugu sarreysay ee kooxdaasi ama xubnihii ugu sarreeyey ee kooxdaasi waxaana ninkii ugu weyn ah ee kooxdaasi ay sheegtay dowladda etoobiya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto iyadoo aan wax dagaal ah ka dhicin maamulka degaanka axmarada ayaa sidoo kale sheegay ina iyaga laftoodu ay dhan kaga jiraan dagaalka dowladda etoobiya ay iclaamisay ee kooxdaasi lala geli doono si kastoy hataba kooxda كوحدة فانو أيها تنو مقطع إن يدونيسو إن يدور ديتوبي أدعى البان لا جشوا إسلام كان أي قلاص عصب كبل الله ده دجان هذا كله دوان أي غدا كاسي توبي أول أبي أحمد أشجعي إن عندنا لو دل قدن دونين دجال كا أيها تن كبل الله يعني غدا غدا كاسي توبي dhinaca kale wararkan soo gaadaya ee qorshaha ka socda magaalada adisababa ayaa laga soo sheegaya halkaasi inuu yahay in dowlada deegaanka soomaalida la kala qaybiyo islamarkaana saddex qaybood loo kala qaybiyo guud ahaan qorsho cusub ayaa laga hirgelin doona wadankaasi ethoobia oo u muuqda inuu yahay mid kountiyo ama deegaan hoosaadyo loogu qaybin doono dalkaasi etoobiya oo saddex qaybood ayy u qeybsami doonaan deegaanka soomaalida dad fara badan ayaa soo dhaweeyay halka dad badan ah ay aminsan yihiin inay tahay <States> dhibaato weyn oo kusoo wajahaan deegaanka soomaalida balse waxa ay dad kale u arkayaan fursad ay kaga hoosbixi karayaan maamulka deegaanka soomaalida oo ay deegaano gaar ah iyagu maamulkooda ku samaysan karayaan qabaylada kala duwan ee deegaanka soomaalida deggan ayaa qaar fara badan waxay aaminsan yihiin in qabiil ka mid ah uu guud ahaanba qaatay taladii deegaanka soomaalida iyaguna ay rabaan inay ka hoos baxaan oo ay maamula gooniya noqdaan haddii maamul gooniya la noqonayo oo cid walba ay maamulkeeda iyado umadax banaanaanayso waa arin kale o la sheegay in ay fiican tahay marka dhan laga eego balse haddii deegaano kale la ysku darayo arrintaasi ayaa ah mid halis ah oo guud ahaanba deegaanka soomaalida kusoo wajahan akhyaarta sharabta le hewadan ngala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo